السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أرضي سودوادة وحن هري جسر جرني أو قادريني شفتر كيني سرعات إيه ها ميداليست كونفلكت هذا ما مانتا وحن قادم دونا إن شاء الله بإذن الله كريم عشر كيس الحاد أو أه إيران إراق وغف دغالة كاني وحاو دعي كون سرعال بقول سديتن كي إلا سديتني سديت كي طبعاً حين أرضي كبران دونا عشر كينا صوبه كوكينا سادان حسين إنه الدوالة كان قاعده إيه وحيابه كان الشيء أقل أرضي دا وحلقة في ليا هدي لهي إدمو مركة أو عشر كان رميستو إنه قران كرو سببه كوكينا سادان حسين أما ودنك عراق وان دهنة إلي ويراران ودنك إيران sidoo kale in uu ardaygu sharaxi karo doorkii reer galbeedku ay ku lahaayeen Iran Iraq war ardayga waxa kale laga rajaynayaa inuu fahmi karo oo uu sharaxi karo natiijada ka dhashay dagaalka Iran Iraq war arday halka marka aan eegno waxaan dhiganeynaa sidii horeba u soo sheegnay Iran Iraq war هذا waxa leenahay Saadaan Xuseen maxaa keenay in uu dagaalkan qaado marka waxaan dhigi karnaa waxa jira waxyaabo badan oo isbiirsaday oo Saadaan ku qasbay in uu dagaalkan uu sameeyo sababaha waxa kamid ah Saadaan waxa uu dareemay in Iran ay ka sameysantay milishiya islaamiga oo si xun u faafaysa maana si xawliyo u faafaysa milishiyadaas oo ka soo faafaysa waddanka Iran hadaba cabsida uu ka qabay darteed Saadaan si uu u cabsi geliyo waxa uu sameeyay 1980-kii in uu laayo hoggaamiyeyaal Shiica ah Iran ayada oo ka falcelinaysa oo ka aargudanaysa arrinkaas waxa ay weerar ku qaaday oo ay dagaal ku soo qaaday qolaha la dhaho Iraq arrinka kale oo ku keenay Saadaan in uu dagaalkan galo waxa weeye gobolka la dhaho Khuzestan ee Iran border-ka ah ayaa waxa uu yiri anaga ayaa iskale ase Iraq ahaan maadaama dadka degaa ay carab yihiin marka wuxuu leeyahay Iranay malihidin aniga ayaa iskale maadaama dadka degaa ay yihiin dad carab ah waxyaabaha kale oo dagaalkan ka qayb qaatay in uu dhasho waxaa kamid ah waxaa jiray khilaaf ragaadiyay oo soo jireena oo u dhaxeeyay waddanka Iran iyo waddanka Iraq oo ku saabsanaa khilaafkaas oo ka dhashay shatal arab oo ah waterway hadaba horay waxa maamulka gacanta ugu hayay meeshan marka waxaan garanaynaa inay tahay xuduud marka waa transboundary wax weeye waa xuduudka Iran iyo Iraq ayay ku taala shatal arab marka maamulka waxa hayay waddanka Iraq balse 5 sano kadib Iran waxa ay ku khasabtay Iraq in ay la wadaagto maamulka maadaama uu yahay suugdin u dhaxeeya labadooda marka waxaan garan karnaa in meeshaas wada maamulaneen waxay noqonaysaa inay khayraadkeedana wada qaybsadaan oo ay isla wadaagaan hadaba dagaalkii sidee buu u dhacay Iran waa isu soo abaabushay ayada oo duulaan ku ah Iraq Iran marka ugu horeysa waxay u muuqatay in ay guuleysanayso Iraq maadaama ay Iraq haysato taangiyadii Soviet-ka sidoo kale ay haysato maraakiib ta dagaalka iyo missiles oo agantaalada iyo diyaaradaha helicopters-ka balse taasi ma dhicin oo Iran waxa ay qabsatay suudinta ama dhul badan oo kamid ah waddanka Iraq iyadoo isticmaalaysa taageerada ciidan ee ay ka heshay waddanka China, North Korea sidoo kalena ay si hoos hoose uga heshay waddanka USA marka aynu leenahay secretly waxaynu ka wadnaa Iran waxa ay si toosa ula safan tahay
kumanistaha hadaba in ay ogaado kumanistuhu inay sidoo kale la shaqeynayso USA waxay ku keenaysaa dhabar jab oo halkaa waxay ku waayaysaa xuluufada ay la leedahay midowga Soviet-ka. Arday hadaba maxaa dhacay? Ciidamada Iran 10 mayl ayay waxay u dirsadeen magaalada Ciraaq ka tirsan ee Basra. Khomeini waxa uu ku dhaartay inuu san dagaalka joojinayn ilaa iyo inta uu ka burburinayo waa sida uu sheegay dagaal la saadaan regime oo ah wuxuu leeyahay kan aan ilaaha aqoon waa sida uu leeyahay moqt wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan burburiyo kan aan ilaaha aqoon. Saudi Arabia, Jordan, Kuwait intuba waxay taageero u fidiyeen oo ay taageereen Iraq oo ay leeyihiin Iraq yes adiga ayaa saxan bal halka Syria, Libya, Algeria iyo Yemen ay dhaleeceeyeen oo ay ambaareeyeen waddanka Iraq in uu noqday cidda koowaad ee dagaalka bilowday. Ardayda imika waxaan digan doonaa waxyaabihii dagaalka ka dhashay oo aynu dhahayno the consequences of the war. Marka aan fiirino waxyaabaha ka dhashay waxa koowaad oo ka dhashay waxaa ka mid ah in dagaalkan dhacayay uu ku keenay khalkhal shidaalka ay helayeen wadamada reer galbeedku. Haddaba waxaan ognahay shidaalka oo yaraada wuxuu keenayaa waxa la dhaho energy crisis. Waxaan u maleynayaa energy-ga iyo sida uu nolosha lagama maarmaanka u yahay inaan si fiican ugu barateen maadada juquraafiga oo aad si fiican u garanaysaan. Haddaba 1987-dii dagaalku waxa uu galay weji kale maadaama ay bilaabatay in labada waddan midba midka kale uu weeraro caasimadiisa waa caasimada waddanka Iran ee Tehran inay weeraraan Ciraaqiyiintu sidoo kalena ay weeraraan Iraaniyiintu caasimada waddanka Ciraaq oo ah Baqdaad. Arrinka hadaba waxaa ka dhashay dheeri aad u fara badan. Waxyaabaha kale oo natiijiyaadka oo dagaalka ka dhashay waxa weeye inaan midna aysan ku guuleysan ahdaafteedii oo aysan gaarin hadafkii ay dagaalka u soo gashay. Arrinka kale oo dagaalka ka dhashay waxaa ka mid ah ardayay in dagaalkani uu keensaday khasaare badan oo naf iyo maalba leh. Waxyaabaha kaloo dagaalka ka dhashay waxa weeye inaan la kala garan karin ciddii guuleysatay oo ah mid walbaba inay sheegatay guusha oo ay tiri guusha aniga ayay raacday. Halka hadaba ardayay waxaa inoo ku eg dagaalkeenii ahaa Iran Iraq War. Aynu intaa ku soo ilaysanay casharkeena oo aad ku mahadsantihiin daawashadiisa iyo sida wanaagsan ee aad u dhageysanaysaan waxaan idinka filayaa inaad ka jawaabi doontaan saddexdan su'aalood ee fudfudud. Kow, inaad garan kartaan waxyaabaha ku dhaliyay waddanka Ciraaq inay qaadaan oo weerar ku qaadaan in waddanka Iran. Sidoo kale ardayda waxaan ka filayaa inay garan karaan doorka uu reer galbeedku ku lahaa dagaalkan Iran Iraq War ah. Ardayda waxaan sidoo kale ardayay idin ka filayaa haddii ilaahay idmo inaad si faahfaahsan aad u sharixi kartaan natiijiyaadkii ka dhashay dagaalkan. Halka intaas waxaa inoo ku eg casharkeena lixaad iyo su'aalihiisii ardayay waxaan idin rajaynayaa guul iyo baraare waana isku mahadsantihiin daawashada casharkan.